walaalihii soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan ducada ah ee loogu ducaynaayo mujaahidiintii ku nafwaayey 14-kii Oktoobar. Xaqiiqdii qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shaqsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa oo salaad duhur isku diyaarinayay masjid ku yaallo Safari. Dadka si aad ayay ii taabteen, idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku nafwaayay ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xoogan tahay, diinteenna waa aaminsanahay, aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada, haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsaneyn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su'aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato, maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslimna oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanaynayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku caruur waayeen, caruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatee oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culimmada Soomaaliyeed fariin uga diro. Waa runtood diintu waa aabbihii na soo gaarsiiyey culimmadeenna, waa shuyuuqdeenna. Allah nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigayga taabatay, in badanoo idinka midana qalbigiina taabatay oo shicaal dheer soo jeediyey. Horta Allah inagu anfaco. Culimmada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhalinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxa kaloo uu shiiqa hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteenni waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa wadooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan oo qiimo nooguma fadhiyaan, iyadana inaan dib ugu noqonno. Sababtoo ah cunugaas yaraanka markuu qur-aanka baranayo hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diinta qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waay. Tan labaad aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada, oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen, oo ay waxay aaminsanyihiin uga sheegi lahaayeen, ha adkeeyaan hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto, waa run wax kasta horta waxaa ka horreeyo in aan aaminsannahay dastuurkeena shariiciga Islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka nagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada, oo ah xariga isku xira annaga iyo bulshada, iyadana inaan xoojino waa muhiim waay. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay sare u qaado nidaameynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado, ay u gutaan si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen maxaa la dhahaa dadka argagixisada ah, waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro maxaa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay kasoo geli karaan. Shalay waataan furnay wadooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray, waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheenna inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waa ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiina ah
كان إذن كفوك كان ميليشينا كمدة في النظر وذا إنا دوشة كتان شعبك الصوماليات أيام إيقانا كعود صنية وقدام بين أرقق حيث هذا مانتا ما أهن مبدأ ومحالة دها استراتيجية إيه كل لين أيام محالة دها شعبك الصوماليات وأنا أنا كان لني معنا أس دولة أهن استراتيجية أما فرصة ميسن واللوجو هرتي كرو أرقق حيث هذا استراتيجية وطن مدلا مدة وأقارن كرنا مالي كحريين مش ربط بقى هاتة إن يدنا عقب ده هس أو ماله كحريين لقصوا أفجروا إن أرجع حس هذا أنت بدن هاد وأركتين دبك هو وين حي استعمالا جواري جواري ده سؤال كريا أما قف ولا الأهسية أما قف محل ده إهله أيه كسو قاتان مركوا إن عن إيه جن حيو جسرنا جواري ده أن وزارة الدولة أهان أن حوج صارنا سيدي جوارداس لو سمين لها محل لها سنتر لجوء جادو عدة كوبل هاد عدة لبات عدة سدحات إلا لجها لو ماشى كتيم أرنتان سي لو صو دبجرو جنانت كي ومهسن يا هاي وزير ك وزارة دي سأوقفته يا ريم هدين تأجرب كي بتحتاجن ما هاد أيام نسوي جدين يا سبتو أهمن تدعى دان هل كان كده عادي يجا سو دياري إلهي أجرها كسيه أنت لما تينا إلهي مالنتا يمالمه كلو حن إلهي وقبر إياه نحريس الجنة إنه إلهي كورابيو هذا يوم ما سنتين لمن أن إلهي برنو وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.